بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومستوى محمد أحمد علمي فصل ذي لبعض دكسية السراء أي المريني وحن مانتها بلابد وانا عشر كيني أفراد أما اللي سنفور وحن كسور إحجيني شابتر كيني بلعرنا إيها الفاكتر ريس عن ترانسفورميشن في جيومتري وحن صوب بلوناي الفاكتر ريسكي ونصوء اللينين وحن بلابدنا مانتها قيبتي لبعض أما كوميونيكي لبعض عشر كا اما chapter ka ayaa transformation of geometry transformation of geometry transformation of geometry marka transformation of geometry ashar kan ku saabsan horta ahdaaftiisa iyo objectives-kiisa waxa noqonaya inaanu garano waa maxay macnaha transformation ama transformation definition kii si qeexidisa waa talabaade transformation wuxuu kala baxaa waa tusaale maanta waxa ku xisin doonaa qaybta koowaad ee transformation aan ku horeyna transformation waxa la ilaaba dheelitaanka ama isbeddel ku dhaca shaxanka shaxanka ama sayskiisa iyo xajmigiisa isbeddeli kara oo adu weynaan oo yaraan kara adu yaraan oo weynaan kara ama position kii meeshii yaalay isbeddeli karto oo halku yaalimo meel kale ay tii kara ama waxay isbedeli kartaa ee sayskiisa positionkiisa iyo shapekiisa qaabkiisa isbedeli kara isagoo rectangle ha uu square noqon kara marka qaabkiisu uu isbedeli kara isagoo xeerar ayman raacaya taas waxa loo yaqaan transformation transformation wuxuu kala baxaa afar nooc translation reflection rotation iyo enlargement or reduction waxaan maanta shayga marka shaxanka marka hore aanu leenahay wax la yaabaa nama original figure ka object ba leedahay figure ka cusub ee noo sameysmi doonana wax leedahay image way transformation of the definition kii saan qorno transformation definition kii soo noqonaya waa when figures markay shaxanow change it ay bedelaan when figures change markay shaxanadu bedelaan isay xajmi ahaan markay isku bedelaan position han markii isku bedelan yani meshii muu meel kale tagaan oo shii ama shaxan ahaan baa isku bedelan qaab ahaan oo shaxan ku nooc ahaan muu nooc kale u noqdo way the original figure hadaba innaka shaxankeenii hore original figure ka ma shaxanka original ka ee hore wax loo yaqaan object in the new figure ama shaxankeena cusubina shaxanka cusub ee sameysmi doonaa isna uu as wax loo yaqaan waxa lagu yeeraa maxay image oo walaxyuhu ma geedo shaxankeena hore waa object wax ka sameysana waa image waxaan maanta hadaba qaadan doonaa waxa uu qaybsamaa transformation afar nooc koowaad waxa la leeyahay translation kalabaad waxa la leeyahay reflection ka saddexaad waxa la leeyahay rotation ka afraadna waxa la leeyahay enlargement iyo reduction enlargement iyo reduction weynaan shiyo ama yaraansho ama shaxankii weynaan ama yaraanay waxaan qaadanaa maanta ka koobaad oo ah translation waa translation waxaan qaadanaa ka koobaad oo ah translation is in the coordinate plane translation is in the coordinate plane translation arday translation waxa la ilaahdaa marka point kasta ama bar kasta kamida shaxanku ay u dhawaaqdo fogaan isku mid ah point kasta ama bar kasta kamida shaxanku ama cirif kasta shaxan kamid marka uu fogaan isku mid ah wada dhawaaqaa
in the same direction wili bi chees kumida ay ruqaqa labada shardi waan leeyahay la wa in bar kasto oo kamida ama point kasto ama cirif kasto oo kamida shaxan in isleega ay wada dhaqaaqaan fogaan in chees kumida ay wada dhaqaaqaan taas waxa loo yaqaan translation in the coordinate plane waxa ay soo dhiganay waa coordinate ama cartesian plane-ki wadidku ay xisay dhidku way dhexdood ay dhaqaaqay marka definition kiis waa inta ay noo sheegay translation hadan maqasho is a transformation hadu waa lugu is a trans it's a transformation hadu waa isbeddel ku imaan shaxan waa ila shubid that every point khaas oo par kasta that every point khaas oo par kasta of the figure oo leeyahay shaxanku moves ay ku dhaqaaqayso in the plane dhid kaga sii way dhexdooda u dhaqaaqayso the same distance fogaan isku mid ah the same distance fogaan isku mid ah in the same direction each has isku mid labada shardi way inay kala fogaan isku mid ah iyo jihada isku mid ah marku shaq point kasta oo shaxanka kamid marku balayinka dhexdiisa ama dhid kaga sii way dhexdooda u dhaqaaqo the same distance fogaan isku mid ah in the same direction jihada isku mid ah marka labada u dhaqaaqay loo yaqaan maxay translation hadaan waxa horena translation qaaciisu maxay tahay formuladii waa tan formulada translation waxa weey hadii point x point if hadii b ay ahayd x iyo y yani b hadii point x iyo y ay tahay then image kiisa oo de b waxa kaga duwanaa oo soo fiir bindu saarana waxa noqonaysa x oo loo geeyay a units aim is what is horizontally horizontal displacement y plus p p or happy is vertical displacement marka point ka image kisu sidan u noqonaya halka a iyo b na yihiin a waxa weeyaan waa barabaxa joogtaha where a halka a ay tahay horizontal displacement horizontal displacement ama barabaxa jiftaha وبربحه جبتها عمر كان لاوي بدي حمم لي مره هو دقاقه وخي وا لوغين يا اكس وخي كور اما اوسنا وها لا بي بي باوتها بي لي وحده تاعي انت فات كان ديسبليسمنت وبربحه تشو تحاويه وها لوغين يا وين وها لوغين يا وخي اما كور مره لو دقاقه اما هوس لو دقاقه وي فال اكزامبل ان قالون صالح اكزامبل 1 salaa koobad wax noqonaya if point a waxaan haysanaa point a 1 iyo 3 point a la yahay waxaan haysanaa 1 iyo 3 hadaba diga su'aalahan la weydiin su'aashii weydiin waxa tahay fayn waxa hadisa find the image of point b omega point b raad if when markii point a markii parti a in haysini point a oo tiri aha is translated loo dhaqaajiyo translated la dhaqaajiyo 3 iyo negative 1 3 iyo minus 1 baa la dhaqaaji adiga markaa halka su'aashan lagu yidhi waxa li point a waa 1 iyo 3 halkaas uu yaalo halka ayagaas tahay 1 ka tahay weynaa 3 ka tahay find the image aduu hada doonayaa sawirka of point b halka point b gaasi uu ku dhacayo 1.a markii point a ama point ga a is translate loo turjumay ama dal dhaqaajiyay 3 iyo negative 1 marka waxa horana the solution ka qorono horana point a x coordinate iyo y coordinate ku qaadana x coordinate iyo y coordinate x coordinate iyo y coordinate point a halkaan aan dhigto waa point a halkaasna aan dhigto point b point a iyo point b haasnu waa point b kana waa point a ay point a x coordinate keedu wuxuu noqonayaa point a x coordinate keedu wuxuu ahaa qiimaha hore qiimaha x qiimaha dambe waa qiimaha y markaas marka x coordinate ka point a waa 1 y coordinate kuna waa qiimaha dambe waa maxay 3 marka x coordinate y coordinate waa 1 iyo 3 point b x coordinate keedu wuxuu ahaa ee ma haysan
waxaan haystanaa translation factorka intii la dhaqaajiyo ah 3 iyo negative 1 marka waxaan leenahay x coordinate waxa la dhaqaajiyo 3 marka waxaan u geeynaa waxaan oranaynaa waa positive 3 3 baa la dhaqaajiyay macnaheedu qiimaha hore u geeynaa qiimaha dambe u geeynaa marka labadan qiimaha hore isu geeynaa maxay isu geeynaa 1 iyo 3 soo kale maxay isu geeynaa 3 iyo negative 1 3 iyo negative 1 marka labadan way isku tigi doonaan waxaan oranaynaa 4 3 iyo negative 1 way kala goyi doonaan waxaan oranaynaa 2 marka intan way intii la dhaqaajiyo translation factor baa la leeyahay intii la dhaqaajiyo point B marka wuxuu noqonayaa 4 iyo 2 this spin all the marka point B la ilaa is at wuxuu yaalaa maxay 4 iyo 2 haddayn sida noqono column factor baa la leeyahay soo signo haddayn sidaa u qorona waa coordinate waa isku mid wax macnaa ma samaynayso way taas waxay a b way bi su'aasha labaad waxa la weydiiyey waxaan leeyahay fayn waxa raadisaa the translation factor translation factor ka ma inta la qaashay sheeg translation factor ka leeyahay weydiiyey 1.8 markii 0.8 oo in haysano 1 iyo 3 ahaa is translated loo turjumay to C pointiga C la ilaahdo oo 4 iyo 5 hadda su'aashna la weydiiyey aad eega adigu waxa lagu define waxa raadisaa translation factor waa inta la dhaqaajiyey translation factor maxaa la leedahay inta la dhaqaajiyey sheeg 1.8 markii pointiga A haysana 1 iyo 3 ahaa is translated loo dhaqaajiyey to point C parte C la ilaahdo 4 iyo 5 halka x na 4 ka tagay 5 pointiga C ayuu leeyahay sidii iyo kale ama sidii si la mid ah waxa loo horta aan kula qaadnaa x coordinate way coordinate x coordinate iyo waxaan kula qaadnaa way coordinate raahan point A horta x coordinate kiisa maxaa point A wana hore soo qaadnaa x coordinate kiisa waa 1 y coordinate kiisa waa 3 qiimaha x na waa 1 qiimaha wayna waa 3 way haasayna waa point A point C oo halka ay noo yaalana x coordinate kiisa y coordinate kiisa waa maxaa qiimaha hore qiimaha x qiimaha tan waa ka way ka 4 by x coordinate 5 na waa y coordinate intaasina haysana hadaba waxa horna translation factor kan aan haadinina halkan kala soo dhex baxayna waxa horna maxayna ween u geynaa say 4 noqoto maxayna ween u geynaa say 4 noqoto de waa 3 maxaynu 3 u geynaa say 5 noqoto de waa 2 marka translation factor ka wanaaga la soo baxnaa waxaanu waa positive 3 iyo positive 2 hadaan ku celiyo inaga translation factor baa la weydiiyey translation factorna waxa lagala soo dhex baxayna halkana waxa horna inaga point A intana haysana point C intana haysana si point A point C ay u tagto intee leeg bala dhaqaajinaya weeyaan su'aashu waxa horna 1 maxaynu u geynaa say 4 noqoto waa 3 3 maxaynu u geynaa say 5 noqoto waa 2 marka 3 iyo 2 weeyaan tala dhaqaajin taas waxaan leenahay the translation factor waa intala dhaqaajiyey translation factor is waxa weeyi waa 3 iyo 2 3 iyo 2 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh